wasiir qabiye tiray marweedna aadan oo ah anay gudoomiyaha gudida wakaaladda biyaha Hargeysa boordka wakaaladda biyaha wasiir dhagaweyna wasiir wadaha wasaaradda biyaha iyo madaxda sharafta leh kale inala joogta maanta halka iyo anay maxamed jirde oo ah hay'adda ka socda Terri Solidali oo dhisaysa mashruuca aan halkan u joognay ah barkada aan hay'adda Terri Solidali waxay noo haysaa hawl weyn maanta waxaan halkan joognaa barbilowga barkadii afraad ee magaalada laga dhisayo waa waxa qorsheysnaa inay Coca-Cola dhisto mashruucan Coca-Cola Africa Foundation aan maalgeliso inuu dhiso afar barkadood saddex barkadood horay u bilaabeen oo waxay ka bilaabeen Axmed Dagax iyo Maxamed Haybe mid waa Naxar iyo Naxar Buurta iyo Naxar midna waa Masalaha midna halka Singasingaha loo oran jiray saddexdaas dhismood hore u socda waxaan inoo dhisay contractor-kan ama shirkadan qandaraasada la yiraahdo waxaan TS Terri Solidali tani waa waxaan joognaa maanta oo gantaalaha halkii jigjigay yar waana barkadii afraad dhismaysa guud ahaan magaalada waxa uu qorsheysan in laga dhiso barkado fara badan oo sagaal gaaraya shan waa mashruuca jalmarka afarna waa mashruucan oo maalgeliyo Coca-Cola Africa Foundation mashruuca biyuhu waa mashruuc ballaaran waa mashruuc ka kooban qaybo badan oo laakiin is dhammaystiraya marka qaybahaas isku wada dhacaan ee dhammaystirmaan ayuu noqonayaa mashruuca mid si fiican u shaqeeya waxaan ognahay mashruuceena geed dibla ka soo socda isaguna gabagabo ku dhow yahay isla mar ahaanta waxyaabihii ka dhinaa sida isku xidhka ceelasha iyo pipe-ka la dhisayo markii hore maqnaa in fankeedii badankeedii la helay imika waxaan sidoo kale jecelayn halkan uga hambalyeeyo aan uga mahadceliyo wasiirka maaliyadda Samson Maxamed Aadan oo imika lacagtii harsanayd mashruuca $1 million ahayd la isla gartay in lagu daro miisaaniyadda dawladda ee sanadka soo socota intii ugu dambeysay mashruucu ka dhineyd waxaan ku soo dhaweynayaa wasiir Maxamed Haashi wasiirka madaxtooyada maanta.